ilaalada madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa ay lacago gaarsiiyeen dadka ay ku habsatay abaaraha ay ku nool deegaanada Soomaaliland si ay uga soo kabtaan abaarta ka jirta deegaanadaas. Taniska ilaalada madaxtooyada Soomaaliland ayaa si rasmi ah ugu wareejiyay deeqo lacageed oo ugu talagaleen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobollada Soomaaliland. Taniska ciidanka Soomaaliland ee taniska ilaalada madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa ay gudida abaaraha Soomaaliland ay ku wareejiyeen deeq lacageed taasoo ugu talagaleen inay gudidaasi gaarsiiso dadka abaaruhu ay saameeyeen. Walow ay Soomaaliland ay ka dayeen roobab, laakiinse ma ay wada gaadhin dadkiina kama ay soo kaban muddo dheer oo abaaruhu ay hayeen ayaa weli waxa ay Soomaaliland ugu jirtaa sidii ay gurmad ugu gaarsiin lahayd dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waa kan taliska ciidanka madaxtooyada Soomaaliland oo deeqdaasi ku wareejiyay guddida abaaraha ee Soomaaliland. Reer Soomaaliland ay bari iyo galbeedba abaar aad u saameysay ay jirto, waxaanu ku tashanay ciidankayaga ilaalada madaxtooyada si aanu uga goyno mushaharkooda qadar lacageed oo dhan 30 milyan. qadarkan lacagta ah waxaanu ka goynay shaqsi kasta oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada. Waxaanu ku wareejinaynaa guddiga abaaraha si ay u gaarsiiyaan dadkeena abaaruhu saameeyeen. Qadar lacaga oo iska gooyeen ciidanka ilaalada madaxtooyadu ay ka gooyeen mushaharkoodii way ku wareejinayaan abaaraha, guddida abaaraha, taasoo ujeedadeedu tahay inay ka qayb qaataan iyagoo fulinaya waajibaadkoodii qaranka inay ku daraan inay ka qayb qaataan dadkiina abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobollada bariga iyo galbeedkaba. Ciidanka ilaalada madaxtooyada oo safka hore kaga jira qaaraan ururinta oo maanta u diyaar garoobay kaalintii ay ku lahaayeen inay buuxiyaan, waxay yeeleen mushaharkoodii yaraa ayay iska soo jireen qadar kaa lacaga ee halkaa yaalla ay soo wareejiyeen. Waxaananu leenahay guddiga abaaraha ciidanku tamartiisa iyo tayadiisiiba halkaas ayaan intaasaan soo ururinay intiina inay nagala wareegtaan oo naga gudoontaan ayaanu dileen. Taliska ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo ciidan weynahiisaba askari ilaa iyo maxaa taliyayaasha dhammaantood waxaan ugu hambalyeynayaa ugu mahadnaqaynaa qadarka lacagta ee qiimaha leh ee 30 milyan shiliin Soomaaliland runtii ay kasoo gooyeen mushaharkoodii iyo dhididkoodii iyagoo runtu ay taabatay baahida ee ka jirta dalkeena, dareenka wanaagsan ay ka qaateen oo runtii qalbigooda Ilaahay subxaana wa taala geliyey inay walaalahood ay ku kaalmeeyaan qadarka ay kasoo jareen maxaanka mushaharkoodii. Maaha markii ugu horreysay ciidamada kala duwan ee Soomaaliland deeqo kala duwan gaarsiiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen, laakiinse hore ayay wax ciidamadu u gaarsiiyeen deeqo isugu jira cunno, dhar iyo weliba biyo ayay ugu talagaleen kaga qayb qaataan gurmadka loogu jiro dadka abaaruhu ay saameeyeen. Tana waxay qayb ka noqon doontaa taliska ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliland ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha ee Soomaaliland. Faysal Yuusuf Kacaan, wararka Afrikaanka TV, magaalada Hargeysa.